gudoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka iyo ka wacyigelinta oo magaalada Boosaaso ku suganna maanta waxa uu iskuul ka mid ah iskuulada magaaladaasi kaga wacyigeliyay qaadka iyo waxyeelaynta oo u geysan karo bulshada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Samir Maxmuud Cali ayaa warkan inoo eegaya. Abuukar Cawaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey olole bulshada looga wacyigelinayo khatarta maandooriyaha qaadka ka waday deegaanada Puntland ayaa boqolaal ka mid ah ardayda magaalada Boosaaso kala hadlay sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen joojinta qaadka oo saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba ku leh Soomaaliya. Goobaha uu Abuukar booqday waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Najax oo ay xilligaasi daabuurka taagnaayeen 1000 arday iyo barayaal heegan u ah inay ka qayb qaataan joojinta maandooriyaha qaadka. Maamulaha dugsiga sare ee Najax ayaa sheegay inay maanta u asteeyeen maalinta la dagaalanka qaadka ee iskuulka Najax. Waxaan rabnaa maalinta inaan casteyno maalinta la dagaalanka qaadka 11-ka bisha 11-aad. Waa laba maalmo isku beegan inaan xoojino oo na xasuusisaan oo xasuusnaataan ayaa loo baahan yahay. Talabaad waxaan rabnaa hadalkii marka soo dhaweynaya waxa ugu yaray abaxa la dagaalanka qaadka Soomaaliya, xataa macallimiintu inay imtixaanada iyo ku keenaan in baan rabnaa oo la yiraahdo waa kuwan abaxa la dagaalanka qaadka Soomaaliya. imtixaanada teeranka iyo waa barnaamijka waa xoojinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ugu dambeynna gudoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ardayda dugsiga sare ee Najax ka codsaday inay ka qayb qaataan ololahan, isagoona u gudbiyey fariin uu madaxweynaha Puntland uga waday. Inaynaan oran abow aniga oo keen ahay qaad ma cuno, alxamdulillah mas-uuliyad baa kaa saaran. Wiilka walaalkaaya oo fanfoorka oo beryahan bilaabay inuu iskuul ka soo daahdaaho oo jidkii Cawaale qaadi jiray raba inuu qaado ya, ama wiilkii sanadkii ka horreeya Najax ka baxay oo meelahan taagtaagan oo aad taqaanid oo hal sano kaa weyn, haddaad ku aragta dhabaas isagoo hayo orkaalay dhaqaalay orkaalay sheekadan anaa ku hayay meesha ku dhammaanays filinkan anaa ku waaqaan uga sheekee uga dig ka qayb qaado adigu qaadiid noqo. Qaadiid qof ma aha, waa mabda' qaran weeye. Ka qora arday baa tihiin, smart baa tihiin, ilaahay baa caqli iyo cilmi idin siiyey, abwaanaa idinku jira. Ka gabya ka buraanbura wax ka qora, waa bulsho, waa ba' iyo hoog hortiina yaala. Aad aragtaan magaalada ku aragtaan waa challenge bulshada horta alla hays oranina abu aniga arday aanahay maxaan samayn karaa, arabow anigu arday yar baan maxaan samayn karaa, ma jirto waxaas. Dowladda fariin baan idin kaga sidaa. Xukunka hadda waxaa haya dowlad la yiraahdo tayeyn iyo tiksi, tayeyn iyo tiksi waxay dhiiro gelinaysaa dhalinyarada waddanka wax ku baratay qorshayaasheeda ka mid ta. Waan akhriyey, waxaan iska leeyahay maa buggaan akhriyey. Waxaa qorshaha ugu jirta in dhalinyaradaas fursado shaqo la siiyo, initiative fikir la yimaadaan, ganacsi la yimaadaan, la dhiirageliyo si ay dhalinyaradu waddankooda ugu kalsoonaadaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, haddaad taqaanaan biographkiisa akhrisateen, waa nin iskuulaadka waxbarashada magaalada Boosaaso kasoo shaqeeyey, wax badan kasoo qabtay, waa nin qalbada ku haya oo fahamsan baahida dhalinyarada Soomaaliyeed. Tayeyntaas yaa ka qaybgeli kara marka fursad heli kara? Ninkii dadaala xarigi ilaahay haysta oo asluubta iyo akhlaaqda aad maanta ku joogtaan idin ka muuqata ku joogo oo dhabahasaya oo aan hee qaad culin kos, hadduu qaad barto waxna ma tayayn karo, meel lama tiigsan karo. Marka fariinta dowladdu waa clear, haddaad rabtay inaad hore u socotidood dalka wax ku soo kordhinta qaad ha culin. Private sectorkii waa clear, haddaad rabtid inaad kambaniyaa shaqo ka heshid qaad ha culin. Samir Maxmuud, Somali Cable, magaalada Boosaaso.